أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى madrasada Al-Furqan oo kamid ah madrasadaha ugu waxbarashada iyo tayada wanaagsan degmo ganacsiyeedka Wajaale ayaa maanta munaasabad wax ka barta madrasada Al-Furqan ee degmo ganacsiyeedka Wajaale munaasabadan oo ka qabsoontay isla gudaha madrasadaasi ayaa waxa ka soo qayb galay waalidiin marti sharaf iyo qaar kamid ah ganacsatada degmadaasi tog Wajaale mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyay ayaa iyagu waxay ka maqraati kaceen isla markaasina ay hoosta ka xariiqeen juudiga iyo dadaalka dheer ay macallimiinta iyo maamulaha madrasadu ay galiyeen sidii ay u soo saari lahaayeen arday xafisan quraanka kariimka iyo maadooyinka kale ay bixiso madrasadani waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay maamulaha madrasada Al-Furqan ee degmo ganacsiyeedka Wajaale waxaana kamid ah hadaladiisa waxaan leeyahay dadaal aan sii kordhino insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inaan kuwa 15 ka socda sanadka dambe 30 ka qaadan doonaan insha Allah taala haduu ilaahay nafteena nagu siimo kuwa 10 kana iyaguna way ku xigaan kuwa 5 tana way ku xigaan insha Allah taala marka waxaan rajaynaynaa khayr fara badan insha Allah taala iftiinki aqoontiyo xarunta quraanka kicinta hingaada fahminta tajwiidka qaybista quraanka tarbiyada awlaada ugu soo hagaaga manakisul furqaan sallallahu ala nabiyina Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد قال تعالى هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب وعن معاوية رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay martidii ka soo qayb gashay madrasadan Al-Furqan ee degmo ganacsiyeedka Wajaale iyadoo halkaasina lagu gudoonsiiyay shahaadooyin iyo abaalmarino ardaydii uu kaalmaha hore ka galay madrasada Al-Furqan ee degmo ganacsiyeedka Wajaale waxaan insha Allah taala aan ardayda u sheegaya iyo waalidiintaba meeshu waa madrasad weeyi waa quraanka Ilaahay tabaaraka wa taala ayaa lagu baranayaa arday yar baa meesha joogto quraanka la barayaa waxaynu markaa u baahanahay walaalayaal inaynu tarbiyada iyo akhlaaqada ilaalino waalidiinta waxa ku waajiba inay ardayda la socdaan oo ay ka warayaan oo ay macallimiinta xidhiir la yeeshaan waalidka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo maamulkuba waa inay isku duubnaadaan insha Allah taala waxaan rajaynaynaa madrasada in ardaydu ay hore u sii socdaan macallimiin marka aad iyo aad u qiimo badan baad kulay madrasadana ay haysataa oo marka aad iyo aad ardayda la dadaalaya halkaas laga sii dadaalo markaasi waxa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxa idinku khayr badan ismu tafdiil baa nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam khayr ka idinku khayr badan waxa weey buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ninka quraanka barta dadkana sii bara maanta awlaadeena waxaynu ka doonaynaa markaasi in ay quraanka inoo bartaan ay marka hore naftooda u bartaan marka dambana ay dadka si anfacaan markaasi oo ay dadka quraanka sii baraan si ay markaasi khayrka nabigu ay ula kulmaan nabigu sheegay calayhi afdalu salaatu wa tasliim nabigu waxa uu ka warramay calayhi salaatu wa salaam qofka quraanka markaasi baranaya ee quraanka markaasi Ilaahay uu dhib yeelay quraanka xariifka ku ah waxa uu nabigu calayhi salaatu wa salaam ka quraanka akhriya quraanka markaasi maahirka iyo xariifka ku ah wuxuu la qiimeeyahay malaa'igta la yiraahdo مع السفرة الكرام البررة خضر عبد الله تلفزيون كعالمي Somali News TV مقال قناعسيد كدقمة